لبا الرموت او هاليس بادن ايا هايساتا شعبكا غوبلاد اساسي كدب غوشي وينيد اي دعضي مالنتي جمعها اي لغا غوليستي نبانكي اسنم اي كسوغنا دوريتكا مغالادا لاسعانو دي حرونتا غوبل كاسول هادوا محيين لبا داسي الرموت اي خطرتا وين اه اي ولا عايكا موجيان شعبكا غوبلاد اساسي حقيقو دنبيين محابيستي مالنتي جمعها لغا قبصدي مامولكا سومالي لان اي كر او دافيسي اما كود ويد با كون اسكري هال كيل لغيي محاسا كجرة اي ضيمها مامولكا سومالي لان اي كو اي ضينا يان مامولكا خاتمو ان اي دلين لحدن اي اللح كمت اه محابيستاسي حقيقو دنبيي فيسل عبد البوتان ننكي اها تريا عيدا مدى سومالي لان اي كمت اها محابيستاسي عن هراي اصو شاقني اهانا شخصيات كي كدن بيي دو قينتي ايو مدافيع دي ايو قبوت فالادي سديد دي بلودي او قدن بيسي لغو لا ايي هال دوركا ايو شعبكا بغالا لاس عانوت اي حارونتا قبل كاسون سديسا او اركان شعبكا سوماليات ان لولا نقبو محبيس تاسي مامولكا خاتمو ايق عانتاكو هايان وحارب اينا هالكن كدل استاقنو قدو بحا ساسي اه او كو سابسان محبيس تاسي ايو عبشوينكا شعبكا مغالا لاس عانوت iyo guud ahaan ba gobolada SSC waxyaabaha ay ka dhaxleen shacabka gobolada SSC labada arrimood ee halista badan ee walaacay ka muujiyeen shacabka gobolada SSC kadib guushii weynayd ee dhacday maalintii jimcaha iyo sidoo kale to qaabka loola dhaqmay maxabiistaasi meelaha ay ku dambeeyeen iyo qaabka Soomaali shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen maamulka qaatumo in loola dhaqmo eedeymaha maamulka Soomaaliland ayaynu halkan ku dul istaagayna insha Allah ta'ala muqaalka like saar oo share gareya oo la wadaaga asxaabteena ka like tan hal maamina dalka si Soomaali dheer u gaar aragtidina waa noo muhiim balintee inaad dul istaagin xaqiiqooyinka aynu daawano muuqaalkan yar ee isku jira cabashooyin ay ka muujeen saraakiisha SSC iyo sidoo kale to shacabka gobolada SSC oo ay ka cabanayaan labada arrimood ee halista badan ee laga dhaxlay nimankii argagixisada ee SNM ee maalintii jimcaha laga saaray guud ahaan gobolka gobolada SSC iyo sidoo kale to shacabka Soomaaliyeed sida ay u arkaan in loola dhaqmo nimankaas argagixisada ee gacanta lagu hayo ee lagu qabtay dagaalkii maalintii laascanood ka dhacay maalintii jimcaha laascanood ka dhacay ee duufaan dulbaanta muuse biixi kuma abiidin karo kagamana adkaan kara dagaal uu yiraa Soomaaliland sindulla ku qaata magaaladan aan riiqda dheeraaday aan joogsanahay ilaa hadda weli socda waqti la afjari karayay taagna fursada la siin karayay reer sool khaasatan waxaan ku eedeynayaa inay ta buutaawi oo waan ku dhaliilayaa marba intuu carwooyin tago oo dirma ka soo guro oo kaba ka soo guro maxbuuska ayaa laga dhigin wuxuusan ahayn laga dhigin maxbuuska waa la qabtay waa la qabtay laakiin waxaan ku diidanahay qofkan haddaanan waxa weeye aan jeel la geyn oo meel furaash leh oo sariir leh haddii qofka la sixiyo qofkaas wuxuu dareemayaa inuusan wax dambi gelin waxaa loo baahan qofkan la soo qabto jeel la geeyo oo dhibaatada uu sameeyey uu dareemo qofka in loola dhaqmo siyaas la soo dhaweeyo maaha waxa madaxayn laga wada guro because dadba madaxa ka gura oo baabiya oo gumaade la faham muxuu ahaayey iyo door ma quudinayn la tusin qofkii aabihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo xaaskiisii caruurtiisii uu ninkaasu dilay maanta muxuu arkay arrinta uma arkaa anigu gabanimo waxaan arkaa maxaan ku raaday dad doonaya approaches ka sameynaya isaga dhurwaagii nugaaleed khatar bulowday oo dhurwaag haddii hilibka dadka barto waa khatar dhurwaagaasi intuu meed cunayay hadda meel ka sameeyay hadda maanta maanta labaada meed baa laga ururinayaa ciidanka Soomaaliland kaga carareen shiidaha oo kuwa ka dhacay kuwa isii tuuleen kuwa barta ku dhinteen bay la lagu tagin xalay oo ma habeen ahayd markaa dhurwaag intuu cunayay buu cunay dhurwaagaasi wuxuu sababayaa berid qof meel hurday inuu u yimaado oo golagel hor jiifa inuu cuno waa khatar kale sidoo kale waxa khatar labaada sunta rasaasta haraagii rasaasta ee weli waran waxooyinka nugaaleed oo ay ugu badan tahay kuwa aan qarxin anigu waxaan anigu goobjoog ahay madaafiic badan oo meelo aan joogay kusoo dhacday oo aan ilaahay qarxin sidaan wada ogsoonahay baa guushii weynayd ee maamulka qaatumiya shacabkiisuba ay gaadheen maalintii jimcadii la soo dhaafay ee ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen nimanka SNM iyo jabkii weynaa ee ay u geysteen laba khatarood ayaa ka soo baxday kadib oo shacabku ay cabasho ka muujiyeen labadaasi khatarood waxa weeye midda koobaad meydadkii nimankaas ay ka carareen ee tirada badanaa ayaa meel walba daatan kuwa dhaawacyo naftirkooda intay carareen xusaska iyo meelaha waxa weeye hawdka galay oo iyagana ku nafbaxay baa jira
كوما حابس او سين مكان كجبالا هاي كوكابالا وكابانيان وكابانيان يجا نفتر كودا لشيك كار كودين اي كاتشو دنتين كارنا مانتو هالا صوكا كاتو يوغو هاوين بر هاوين هالا صوكا تي ايا يجا رجلا دمان ميدت كاس خاتومو جانس يو امين هيلين وقتي اي كوريان وبيس هيلين سببتو امانتي جمعة دقال كيداي كدب وحال اسلتك حدود اذا مدر وحال قلت ديارين توضا يميلها اي دقل هايين قوبها اي كهول قل هايين اي قاكي اللي اسكوكو نظام الله هاي الامركة ورد دقالو بالو جريه اذا مدر وحاوي اسكوكو نظام سنين او معناها قوتو قوتوين اي اللو مهجا جنين اذا مدر مركة خاتمو جانس اي شعب كما جانس بدن لو مهلين انت بدن ولو لأروريي ولي وحاد شرا ميدد وحاوي ميلها وحاوي هود كي يدول كاكي ده هوستو دي يالا جرا oo nimankii waxa weeyay halkaas saaxiibadoodana ay kaga carareen meedadka markaa waxa la yiri waraabahi ba ka dhargay oo haadi ba ka dharagtay waraabuhu iyo haadur haday bartaan hilibka dadka xoolaha hilibkooda ma cunayaan khatar weyn ba markaa laga boojiyay waxa shacabka ee gobolada SSC Saraakiisha ciidamada SSC ay uga digeen inay is ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan waraabahaasi iyo khatarta ka soo jeeda waxay dhanka kale shacabka ugu baaqeen in ay isku dayaan in shacabku intay dhulka hawdka galaan meedadka la soo ururiyo walaw intii deeb la arkayay ee banaanka taalay ee saldhigada lagu dilay la waxa way la duugay oo meesha laga qaaday oo loo gurmaday haddana waxaa jira meedad kale oo waxa way meelahaas gudaha hoostooda iyo hawdka iyo meeshi lagu dagaalamay meel ka fago qaar dhaawacyay intay tageen ku dheem waxa way ku geeriyooday iyo meedad badan ba jira halis weyn bay ka moojeen marka shacabka gobolada SSC Saraakiishooda oo ay sheegeen qof barnaamijii faadu waraabuhu maad soo dulistaago inuu sa kale xaneeyay sababtoo wuxuu bartay 8 dibloodi ugu dambeeyay meed cumbu bartay sababtoo nimankan dagaal markii la galo way cararayaan meedkii bay ka cararayaan oo dhaawacii bay ka cararayaan oo waxa weeye ki dhaawac fudud xataa soo gaaray bay ka cararayaan oo hubkii bay ka cararayaan wax walba way ka cararayaan waxa marka dhibaatoan keenaya dagaal walba la galo markii meedadkii laga qararo nimankana nimanka ay feejisanayaan janis loo heli mahayo inta dib loo soo noqdo meedadkii la ururiyo sababtoo dagaal baa lagu jiraa meesha dagaal baa ka socda nimankana weerar bay soo qaadayaan kolbo bal isku dayay bay dhahayaan nimankii inaad jabisaan oo waa la soo qasbiyaa waa la soo amriyaa oo dhalinyaradu waa la soo diri oo muuse biixiye inaa kaahir iyo niman baa waxa weeye faisal cabdi bootaanka hadda la hayo niman baa waxa weeye soo amriyo dhihi weerar labad qaada waad guuleysanaysaan annaga saahan jirnay isna markaan ahayn annaga weerar baan qaadi jiray kuwan la jabin jiray kuwan jabin jirnay markii tamaan waan guuleysanay qaada baa la dhihi weerar oo dhalinyaradii waxa weeye dabada laga soo wada marka meedadkii ay ka carareen marka nimankana waa niman day waxa weeye istifaacaya oo dhulkooda difaacanaya oo deegaanadooda difaacanaya oo dadkooda difaacanaya niman janis marka u haya inay meedad ururiyaan ba ma aheyn marka 8 bilood ay ugu dambeysay meedad kaas cunistu u bartay horta waraabaha iyo u bartay ama dhurwaaga waxa aad u taqaanaan ama waraabaha oo dhanba waxa weeye wixii wax cunoo dhanba sida hata hada marka meedadkaas ay horta walaa xoogaa laga moojay waxaan leeyahay shacabka gobolada SSC ha dhageystaan baaqa ka soo baxay Saraakiisha ciidamada SSC waa arin halis badan waa arin halis teeda leh waa arin run ah marka hal la is ilaaliyo shacabka ay is ilaaliyaan haana la isku dayo dhulka inaga iska leh meed hadduu yaalanayda waxa weeye wuxuu keenayaa milaam guur iyo qarmoon iyo urur badan iyo waxa ka dhalan kara waxa weeye cudurro badan baa ka dhalan kara meedadka la iska soo ururiyo dhalinyarada waa la khalday waa dhalinyaro Soomaaliyeed ha la aaso sidii kuwa horaba aad u aasteen insha Allahu ta'ala dhanka kale maamulka SNM ee dayba ayay dhowrkii maalinta ugu dambeysay hawada u soo marinayeen ciidamada SSC iyo maamulka SSC maamulka Khatuma State ba oo ay ku eedeynayaan 66 ka mid ah maxabiistii kunka ku dhaweeyd ee maalintii jamcada laga qabsaday in la dilay hadaba maxay tahay sababta maamulka Soomaaliland kun askari ku dhawaad baa laga hayaa maalin walba shacabku qayb bay soo qabtaan shalay qayb baa la keenay maanta qayb baa la keenay qaar dhar haween xiraasay in sheegay baa la keenay sababta marka ay 66 kaliya ay u dhaheen waa la dilay maxay tahay 66 maxay tahay 66 ay sheegeen maxay tahay lixdan iyo lixda ay sheegeen waa raggii saraakiisha iyo ku xigeenada ahaa way saraakiil sarsare way waa gaashaanlayaal janano ku xigeeno ee waxa way xidiglayaal waa raggii lixdan iyo lixda waa raggii ku xisaabtamayeen ee saraakiishaha ee hagayay dagaalka way waxa meesha marka kaaga cad saraakiil hal sargaal uma bixin nimanka ay sare
لحدن يا لحدا بس أنا كل سرسروي وارجع كل دارنا يوي لحدن يا لحدا سمرك وحيدهن لحدن يا لح كم ذا الدري ويكسي على فرع يانو وحيرة ما بيش عالم كي توش يجان لحدن يا لحدا اللي بتبادير هم وحن لها مركا هذا اللي بدلين ومتى الصوماليين هذا جيسته محبست الله سبحانه صليك ده حي جوجان ولا حاجات شيء نربع الله حري ولا أركيسين ولا لبسة وسقدي على جد قيسرات وكذا ليدي أولي ما عشرة الله سينا يا الله كعبسيا أو أي إلهي وجوده وهذاني لأن ماكو ميتو كان جريني ماشي هم بيسكت جريني صار عرفت هو كاي مكل سوق قبري ما ليت طبعا يجوا تشاد انت لون دقي أولي ما حوي لوجو في دي جوجا سجاد لوجو في دي تشاد كي لوجو كرت هذه سا أو أسيدي أري أبقى قرنا سا أو قرنا ولا أركيسين أوكي أوياشوا وينه أو وتشجوا ده نور كسب بدابة يسواحد متسوعة يسون ولانا جوا ذاك يصير مكلا قبلي إنسان ركتي وكائن وحليه إن مكائن سنم إذا ما هو ذا حتى ينور رمنا إن جهر تاجن مجرو إن جهر تاجن مجرو حتى وحين ودي كرنا دين تابا نوبنا يسيب إن الله يو سبب توه تبى لايان كان كودي قلي إلا دلو دين تاشيجس وحن جهر تاجن أو ما تبش عالم كاشيجية وعوي هدي قفل بالاسكو كانوا او وحاوي عيد والبعضو يارتو او انجليس كان دمانو قلين جرتين عضو يارتان عيد نقاهر تاقن إلا دلي مجرو لكن حدا بهال محابيسو إلا دلي مجرو فايسال عبد بوتان وليما محابيس تلمت جوغو قوري قارو يسو كلي جي جوغا نما كاكالي او ياشا اسراكيشا ايك حوغينا دارا ايكنا قوري قاري جوغان ميل قاري جوغان نما كاكالي طبلا ياشي ادل نرانا هانا ميل قاري جوغان او صليقة دحا ايوغو جوغان لكن كو اسراكيشا قوري قاري جوغان كوا وحوي نكا كلاه جرن كاي عيدا ما دوسر هينا وحوي ماشي وقصر قلت تجي ولا كيسين لكن حتى انت وحوي حالته اسك بدليسو وانولانينا وانولانينا وحول باسينينا وحول بان اوكر كرنا سينينا وحبا كاكر ماين اذن كان وحوي نغي مس سبنينو وحاي نغي سبنينا ما جرو صارت الظهر عد با 10 كنا عسكري ادي الله هيد انت عقت مريني يا وحوي كنا عسكري كا قبرنا وحادي مركان كاغا سبنينو يا وحادي ان كان ربنو iyo wax adigaan kaaga baryayno iyo wax adigaan kaaga waxa weeye aan kaaga cabsareyno midna maaha waan burburineynaa hadaan kulligood madaxa ma ka gureynaa hadaan rabno madax ayaan ka gureynaa sababtan saa u leeyahay maxay tahay anaga ciidamada anaga gacanta ku hayna xoog anaga xiriirtan aan ku soo qabanay iskood ayo isku may soo dhiibin iyagoo BM iyo waxa weeye la dhacay madaafiic magaalada Laascaano aan ka qabanay waa ragga 8 bilood uga digeynay warmaasha iskaga baxa hadii iyo way dhigaysan waayeen oo muusabbi waxay u dhagan ublaadeen anaga wiilashaanad waxay u dhagan ublaadeen inay soo qaqabtaan inay soo qaqabtaan ayay u dhagan ublaadeen saas ayaana la yiraa weyn u dhagan ulii hadda naftirkeeda kurka ka gurno kurka ka guraan dhahayna hadaan rabno laakiin hadda bidhaq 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 leh day weydan waxaan ku sameeyneynaa anaga garanayna anaga ayaa garanayna rag asagoo dhin asagoo nool aan soo qabanay waxa weeye cid aan oga baqayna ma jiro isagoo qorigiisa wato BM kiisa saaran oo waxa weeye madficiisa saaran oo kaarihi waxa way tusha ka saaran oo waliba xabadu ay sakirin yaa intan madaxa ka galo oo u qabanay koort soo qabanan saa u jiidnay arban butuq dhulka ku soo seenay kan Faisal Cabdi Bootaan had u doodaysan waan u arinaa leedahiina isagoo waxa way V8 wata V8 oo waliba waxa way staffkiisi wata ayaa 4 wiil soo qabteen 4 wiil bas ayaga iyo hubkoodii waxo dhanba jaran dhano 4 wiil soo qabteen oo ciidankiisi wata baa u doodaysan maxay ku qabanayaan hadda ku soo deynaa hata waxay ku qabanayaan ma jiro kun ka baad ku siinaa hata waxba kaaga ma bedelayaan dagaalka wax guulay ku keenayaan ma jiro kuwan marka iskaga sabra marka kuwan sheekadooda iska daaya ama waan laynayna ama wayna u xinaanayaan laakiin wax hadda la dilay ma jiro Soomaali weyn baan u cadeynaya wax la taabtay ma jiro wax dhibaato loo geystay ma jiro nimanka waa la nooleeyay waa la hagaajiyay waa la sharfay ismada dhaqanka waxa weeye gobnimadii ay loo dhashay iyo shacabkaas si fiican u soo dhaweeyay wax uqtada oo loo qaaday hata ma jiro laakiin waa lagu khasbayaa in uqdo loo qaado waa lagu khasbayaa idan madaysa si wax lagu khasbayaa kun ka baytay hal meel soo saajiyaan in ay dab ku shidaan tarak ku daaraan oo baasiin ku bilbilaan taas lagu khasbayaa waa lagu khasbayaa marka saasan leeyahay nimankaas waxa weeye dulmi wadayaasha arin looga digay oo waxa weeye muqaalkeena hordhaca aad u jeedeen oo waxa weeye ninkii muusabixi waxa weeye ay isku dhawaayeen uga digay ninkii matalaya muusabixi waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku xigeenka mahdi guuleed uga digay oo mar hore uu sheegay uu yiri dhulbaante dagaal kagama adkaan kartid oo muusabixi kagama adkaan karo sandullana Soomaaliland kuma qaadan karaan
او ادول باي او شاكتي او باش عالم كو شاكتي او رقبات كيغا دو شاكتي ميدو افريكا او شاكتي ادون كدان او شاكتي سوماليا او وحقرة دو دان او شاكتي اسمد دقا كيسيس او شاكتي ادول ما او شاكتي اتوبيا ارقادي اي صدرت او شاكتي او لي وعدادا ماشا كسار ادول ما او شاكتي اسماعيل عمر جيلو بودو جيستي مركا اسماعيل عمر جيلان وحان دقال هاي بي يقانو موصبحين او اللبد لابدو دابا كتشغي تلذي نحمد هالكاسينا دكتي كون اسكرين لانغا هاي صوت كنا مدح على جشره شن كنا يتوبية وحوي يا أوكلان سومروين يا أوكلان أيه وحوي يا سبب هل كاسينا لك تمرك مرك صوص على هذا نفتر كذا هذا نفتر كذا صوص على فايز العبد بوتان عنتن كوينا كنا سكريو وسقو وتكلوا عنتن عنتن كوينا مدح يا كان كوينا هتار ربنا مدح سهرة بين وش هاي مدح يا كان كوينا هتار ربنا وهذا نو كلفته وياه هذي كلا نو حوي محبوس بينه هنيان قبلنا هنا يا صور يسون كل بابه وتجاري وبحاله يا هذا هيدري هو كل شيء سووه أنتوا لستة جينا كل ما سوور بانواي سنة هنا سوور